qoomka magacaas leh ee taariikhda Soomaaliyeed ku jira oo abaabulan macnaha ku jira in Soomaaliya ay noqon karto dowlad awood badan oo soo ceshata magaca iyo karaamada ay ku leedahay qaaradda Afrika iyo caalamka. Hadday nagu filan tahay beelnimo Moodana Cali Mahdi iyo maamulkiisii dayaarada inta kirayno Soomaali ma raadinin. Waxaan u raadinaynay inaan aasaas iyo saldhig u nahay qaranimada Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeedna magac iyo maamuusan ku dhex leenahay, waa ina hayaan mahaddaas intooda aan caasiga nahayn. Sidaas darteed, waxaan uga jeedaa hadalkaas oo dhan dowladda maanta jirta meesha ay ka timid iyo sida ay ku timid waa ka dhergan tihiin. Maskax ayaa gashay, dhiig wiilal ayaa galay iyo gabdho, xoolo ayaa galay in Soomaaliya dib u hanato dowladnimo, saldhig ayayna u tahay beesha mudulo. Sidaas darteed, wax alla waxaan haminayno oo qurux iyo sharaf ah oo Soomaalinimo ah yaan la iloobin inay ku salaysan yihiin dowladnimo. Haddayna dowladna ma jiro, quruxdan iyo sharafkanba ma fadhiisaneen, maantaan aaminsanahay. Markaa dowladnimada in lagu dadaalo waa waajibna wada saaran Soomaali kastana saaran. Waxaan taageerayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa midnimada beeshan inay wax weyn u tari u doonto dadka qowmiyadda iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxaan taageerayaa dowladda Soomaaliyeed maanta jirta ee maanta halka fariinta looga dirayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saxiixo qaraarka 13 xubnood lagu siiyay aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan filayaa waxay ku timiday shaqo, waxay ku timiday halgan, waxay ku timiday maskax, waxay ku timiday hoggaamin. Sidaas daraaddeed, hay-adihii qaranka ee golaha shacabka ee aqalka sare iyo madaxweynahaba waa uga mahad celinaynaa, waana uga fadhinaa inay dhammaystiraan sida la soo jeediyey. Waxaa noo dhiman maqaamkii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed, waxaa noo dhiman oo laga dhawaajinaya ajendaha in dowlad goboleed Banaadir la dhiso oo ay hoggaan u tahay beeshan. Dowlad goboleedyada dhismahooda waxa waaye arag ku ahaa hogaamiyana ku ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu og yahay, kulligeenna ognahay in dadka deegaanadu dhisteen dowladuna fududeysa. Cidda laga rabo inay dhisto oo horkacdo waa bulshada gobolka Banaadir oon kala harin oo qoyskan ama beeshaanu hoggaanka u tahay ama gogosha u tahay. Dowladda heerarkeeda kala duwan waxa uga aadanna waajib ay ku tahay inay dowrkeeda cayaarto hadday ay rabto inay sharaf iyo magac ku raagto ama isku bedesho. Waa aaminsanahay inay naga buuxaan musharixiin u tartamaysa xilalka qaranka mustaqbalka iyo haddaba, laakiin ningeedu buuxayaa gari u go'da ay Soomaalidu tiraade. Haddayna mudulad quruxdan dibadda iyo gudaha ku lahayn, waxa xilalka faraha badan ee maanta la tiriyay la siiya ma aha shakhsiyaadka aan nahay ee waa magaca beeshan. Sidaas darteed, Soomaaliya xoog iyo qoray waa ka soo daashay. Waxaa maanta lagu tartamayaa siyaasad iyo sharci, waxaana xero u ah dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, haddii mandaydka dowladdaani dhammaatay, xildhibaanadu yay annaga afgoobaasi noo akhrin, iyagu inta baarlamaanka tagaan ha yidhaahdaan hana la kala diro ee doorashaha la aado. Waxaan aaminsanahay doorasho inay dhacdo, inay waqtigeeda ku dhacdo, inay si nabada ku dhacdo, inaan khasab iyo lagu wadin sharci jebin iyo dastuurka tegid. Laakiin waxaan iyadana hoosta ka xariiqayaa in isbeddelku ku yimaado siduu ku imaan jiray waad ogtihiin. Kuma imaan karo si ka duwan, kuma imaan karo anigaa raba. Xildhibaan Ducaale wuxuu yidhi 4 sano aan iska sii joogo anigu waa rabaa, laakiin waa in shacbigu siiyo, ee ma aha inuu asigu xoog nagu haysto
aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa hadalkaas inuu ka soo yeero wakiilada noogu jira golayaasha qaranka mudan Aliye Marwooyin wax badan ayaa naga buuxa laakiin duhurkiina waa la joogaa waana la iga dambeeyaa laakiin waxaan ku soo khatimayaa hal shay hadalka madaxweyne waare waana wada saameeyay waxaan rabaa marka inaan la sacbin oo la farxin oo la qoslin ilaa laga xoreeyo deegaanada beeshaanu leedahay iyo kuwa Soomaalida kaleba iskuulo ma leh isbitaallo ma leh jidad fiican ma leh ceelal ma leh inaan marka tiro iyo tayo iyo xoog iyo xoolo iyo aqoon sheegano waxba tari mayso waxaan rabaa inaan ku mintidno inaan gacan ka geysano hoggaaminana in deegaanadeena laga xoreeyo cadowga haysta oo xaqdarada ku haysta oo baabiinaya dadkeena ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mu'asasada Macalli Nuur iyo hoggaamiyaheeda Khalif Cabdulqaadir Macalli Nuur iyo intii garbihiisa ku aheyd ee gogoshan quruxda badan noo dhigtay ummaddan isu keentay muddo dheerna dib u heshiisiin ka soo dhex waday aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa uguna hambalyeynaynaa waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu guul iyo sharaf ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi mudanayaal iyo marwooyin waxaa si toosa tabin toosa uga daawanaysaan telefishinada dalsan iyo universal ayaad si toos ah uga daawanaysaan waxaan rabaa u yeero بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
runtii aniga soo ma kaceen haddaan doorashada laga waramo waa iska fadhi raba haddow shir ku shir mudulloodiye laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anigu aa doorasho dad baninna la ku qasbaa la rabaa annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan madaxweynaha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنس مغلنو شركة كانوا واشر مدلود نن مدلود كأنا مجرو مد معارضة ومدلود مد معارضة ومدلود كيو شيغا ومدلود نن عن مدل لهد هاد بشر سو بقلين للا ريه كرو هم المحل كرو هم بهذا هذا اللي سيما ينا مجرو نوال بعضة ولا يهي نوال باختياره ولا يهي نبوحوا الربو سوجه دينايا ولا دقنسنايا ولا مغلايا ولا صعبنايا أسقى إسكال وحوا وجهي أسقى إسكال سيداس أو شركو نغنايا شركو سيداس أو قولكو قاري كرا أو كليا هدان هبل أنا مقو ليسنايا طافة فوضة حالة دافة مركة السلام عليكم أدي هذا أمهد سنية هاي مدحوين علي مهدي محمد ومدحوين الشرف له او متقان اهل السنه والجماعه رنت ام لي مهي ماشا انا كلا ان وهابي ادك اها انا ولي مولع وحان او هستي مولع اهل السنه او انا كو ان كاهي وهابي قنا أول لانجاب كوية هذا مركب وحانو قادي سيدا هذا مو وهابي قو ولا حو صار نو باه ما تربطنا انت صدقنا وقبحه رنتي هرت عادي عادي وشرفي ان قد يجي هولها سوق بنقابي سك استبها هذا انا وحول بهوس اسكجران لكن شركانو كلا ان لقبته وحي هذي أرن مهمة أو بيشان مهمة أمد الصومالية مهمة وأنا سورد ويها آدي آدينا أمهد سيهم أنا شركان مرهران أقبل مولا عانانكو أقبل مركي هرواك بيديد لكن براسيسك أو صومالية أوغيز إنه شر مدلودي هانو أقونسا هادا نويني واو أقونسا نامحايا لي هادان ميشة تغي آن بقر دجيح كو تغي والي سبعية دتكي حسبيغا مدن مدى إيا ديمقراط دي يدا أي أهايين دتكا سبعاي سببتا آن قفي عدو ربنا ساسواي أدي أدي أمهد سيدي مدحوين يا شهوري هديو يا هاي حسن شيقي هدو يا شيخ شريف شيخ أحمد إيا طمان حل ديبان ندا إيا وزير ندا مدحوين دولة قبلت كا نهير شبيل قدوميها قبل كا إمام كا إيو وقاس كا إيا طقن كورتن دالي يرادا هوين كا بهذا الصحافة دا ايو عقاشة الصوماليات هالكا اسوكو تميدو بيشة مدلو دا ايو بطن تهي دمان تين وحان دينكو سلاما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام رنتي بيشانو
waa gogosha Soomaaliya waana beel nabad ku aan baxday mana ahan beel colaad shaqo kule waa beel isu soo dumida ummada Soomaaliyeed in ma taqaana ku aan baxday haddana anagu tiiyaan u naqaana waana ku difaaceynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u lahayd ha ahaatee annaga waxaan u baahanahay argagixisada inaan xureyna loo baahan yahay shirkan inay argagixisada laga xureeyo annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeena haysata inay odayaashoodii inta joogaan ilmihiin ay xagga jiraan annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay walaalayaalo nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno ilaaha idinku dhaarshee raalli ma ka tihiin lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiisha waa fadhidaahe waa kaas gacma dulleh ku filaniya iyo cabdulle ilaahan idinku dhaarshee maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyna degaanadeennii ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno ee aan fursad dhumino ee aan dan shaqsi ka shaqayno ma taasaa annaga aan qaada karna taas go'aanku ha naqdo waxaa soo hera doorashada doorashada waqtigeedii ay ku dhaceen madaxweyne farmaajana carabkiisa uu ku dhiftay laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogta xasan sheekina uu lix bilood ku darsada maad moogtii sheekh shariif kambala akoon hal sana inuu ku darsada maad moogtii soomaalinimadu cadaaladay rabtaa ninkan hadday u dhammaato haddow farsamo la imaa waayo asigaa laga rabaa madaxweyne farmaajo aanaa la taliya u ah doorashada inay waqtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna laakiin dadkan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan anagu diidanna ilaaha idinku dhaarshana fursadiisa ha la siiyo hadda dhibaatada la geeyo inta laga waca meesha la yidhaahdo duusama reeb aa ra-iisul wasaarey saaxiibka ahaayeenaa inta laysku diraa la riday waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqaynaynay waa waxaa ka mid ah islowga iyo daalo shalaysaan ahayn maanta iyagu ma aha waa fidna laga shaqeeyey annaga waxaan rabnaa doorashada qofii coday naqe baarlamaankaana meel mariya iyagaa meel mariya sharcigaanu waa heystaa dikareetadana madaxweynaha waa ku xiran tahay soomaaliya ha noolaad ha israacdo ha midowdo cadowgeedu ha jabo argagixisada ilaahay ha bixiyo doorasho qof iyo coda oo ummadda soomaaliyood gabadha soomaaliyeed ay u codaysana waqtigeedii ay ku dhace aadaad u mahadsan
السلام عليكم فريستا مركا فريستا فريستا رالي هذا رالي هذا فريستا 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 أمانتي وعصنا هنا هلا فريستو شرك وقبل وادي بهشين شرك وادي بهشين ومدلوت أجندة مالك بحكر على رالي هذا وما سنتين وما سنتين شيخ وما سيهي وعن ربينا نويرا مركانا وكالنتي مدحويني أشا مدحويني أفرادي الصومالية مضن علي مهدي محمد مضن علي مهدي محمد كسرو فدست بسم الله الرحمن الرحيم مدن ايال يبروين اوميه دم دلود مدح وين يا شيخ دمات وحنديكو السلام ويا سلامت اسلامك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعد وعن مرقه هو يعني أمه هذا علينا يا شيخ عبد القادر مع النور وما تنو سورة قلية فرق عن قروح دبضان له إلى أنه قبته مولعي مع النور وما دانو دعاديسي إيو جهدي أو قلية وما دانو كبر واغوبين آد يا آدنا حسوس بدن نوغو هايسو إن مروالبا اسكوكو دي مادنو بولا عان وعن سيك كانوغو مهد علينا يا أقي دادكو أو بدن هاي أما داد أو دادنا هاي ومدى وحا اسو كيدي كرا ودقالي هدو دقالي جرين شر مجري كاريو داد با نفتو روهو راي وي كبتهين داد كتجرا ديبادة ودادال فرابادان او فرابادان سوبيي لعقا فرابادان نصود راي وحاجرا قناعساتي دي بودلوات ودادك كجوكتاي ويقنا مرار بادان بحيي لعق فرابادان واوغا مهد علينا دا واوغا مهد علينا dheena maayno wa markii idinku ugu horeysay laakiin waxaan garabnaa bar labaad iyo bar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad waxaan garabnaa garacsatada budulood quruxdi oo sheegay madaxweyne waare dadka laga rabo inay qurxiyaan waa ganacsatada budulood waa ganacsatada budulood ilaahay kulli taajir waa naga wada dhigi jiray karay لعق قفر بواسي كريي لكن هاد با إلهي وحو اقو ترقل يو بحيا هاد دي اي نقاطي اذيبك او نقاطي دادكي اي اصو هرمرتي وان اد امد اد كسو جيدين اد اقو نحريستين وواهيدا اي قبان اد كو باهي ترتين مركز ا إلهي اذين بدين ايا لعق تا اد هزتين مدعي كرتو عدالة انت كويا بغول كيلومتر نوجرتا إلا تيجي وايو ان انتقوا وين عدله وكنا وعقل حمو وحسور توبه ما مقالدا عدله تليانغو و هو بخيي ايتلا او بخيي ايطاليا او بخيي مقالدي اوغو هريسه تلياني كسو دغاي دلعان بقدشو اما بنادر وهو هاي بن هو هاي عدله غبيرا اوغو دلات عدله ايتلا او بخيي غبديسي ايتلا او بخيي magaaladii saas ahayd oo waagaas la aasaasay biriga hadaa tagto lamiyeeriga saaran waa dulfti oo ma way darbooyinaa saar qaar kor darbooyinaa lamiyeeri weh waa cadale oo intaa ku jirto waxaa dhisi kara axmaqaal keligiisa dhisi kara
waxaan ka rajaynaynaa axmed qaali inuu nagu horkaco beledka uu ku dhashay oo uu degan yahay inuu nagu horkaco oo aan dhisno magaaladaas. waxaan maqlaaya haddaan ka soo jeesa dhinaca habeen aan waxaan arkaya anoo fiirsanaya idaacad ayaa waxaa soo galay meel shir wadaaga oo jir dad wax lagu weydiiyahay. nin ka mida dadkii meesha fadhiyey ayaa waxaa yidhi shirarka waa kala duwan yihiin, qaarna waa qaar nabadayn iyo dowladnimo iyo kan iyo kaas loogu talagalay, midna waa mid qaranka Soomaaliyeed lagu duminayo. waxuu usoo qaatay SMB, waxuu usoo qaatay shirka kan maanta aan joogno, wuxuu yidhi waa mid lagu duminayo qaranka Soomaaliyeed. qaranka Soomaaliya lagu dumaahro daacad ma ahan uu shirka mudulood daacad ma. waxaan dhihi lahay ninkaas taariikhda mudulood inuu dib u fiiriyo baalalka dambe soo faydo taariikhda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. mudulood inuu dib u fiiriyo oo baalalka bugaga dib u fiiriyo ayaan kula tali lahaa. mudulood waa kii markii Talyaaniga dalka xukumayay soo saaray sharci dhahaya axsaabtu waxay galayaan doorashay galayaan xisbiga ku guuleysta ayaa xukuumaddii ugu horreysay dhisi doona. xisbiyada kale waxay u badnaayeen dhammaantood waxay u badnaayeen bro Talyaani, haba Talyaani ay taageerayeen oo waxay ahaayeen dadka yiraa soddon sano ha laga dhigo mandeedka oo muxuu ahay dowla gaarsiinta. markii doorashadii laysu diyaariyey markaas abgaalaha jiray oo mudulad magaciisu ma jirin, laakiin dhalashadii waa weesheedii, wixii ay maalihii xisbi ay ku jireen oo dhan oo bro Talyaaniga ahay ayay hal maalin ka baxeen ayay laagada galeen. xisaabti kale ayay ka baxeen ayay laagada galeen, laagadii ku guuleysatay gaala jebiye aan loo bixiyey. mudulood waxaa loo bixiyey gaala jebiye aan loo bixiyey. ninka waxaa dhahaya ma oga taariikhda mudulood, ma oga inuu dowladnimada la sheegayaba aasaaskii yari inuu gacanti ugu weyn ku lahay ma oga. laagadii markay guuleysatay dowlad markay guuleysatay ee la dabcay xukuumad yar ha la dhiso oo Cabdullaahi Ciise uu madax u ahaa ayaa waxaa laysku qabtay wasiirka arrimaha gudaha laysku qabtay laagadii dhexdeeda golaha dhexe oo laagada ayaa isku qabtay. waxaa isqabtay labada wasiirka isku qabsaday Maxamuud Maxamed Cadaan oo loo yaqiin kutubaxoor iyo Muuse Boqor. Talyaaniguna wuxuu aad uga shaqaynayay inay ku heshiinin oo heshiis darro dhacdo la yiraa Soomaali ma heshiin karto dowlado in loo dhiso ma gaarin, ha lagu daro soddon sano ha la gaarsiiyo mandeedka soddon sano ha la gaarsiiyo ayuu ka shaqaynayay. mudulood habeenkii shireed waxay isgarab dhigteen dowlad Soomaaliyo dhunto la waayo iyo wasiirka arrimaha gudaha oo aan dad ku qabsano ayaa la isgarab dhigay. mudulood habeenkii waa go'aanay gaareen golihii laagaday tageen. markii warkii la yimid oo warkii la furay ayay yireen asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wixii dhibna soo maray waa nagu filan yihiin, annaka ka tanasulnay wasiirka arrimaha gudaha, annaka ka tanasulnay. ninka waxaas dhahayo ma ogo waxaasoo dhan kama warqabiyo, wuxuu ahaa jiray kama warqabiyo, ummaddaana waxay soo martay kama ogiyo, dowladnimada Soomaaliyeed mudulood wuxuu ka soo maray kama warqabiyo, wuxuu ilaa maanta kasoo ka maraayo ma oga, waa ninaan ogeyn. ummaddaanu ninkii rabo ninka dadka dhan ha wada maqnaano, ummaddaanu meeshaan uma fadhaan inay qabiil ku duulaan, inta uma fadhiyaan inay qabiil ku duulaan, uma fadhiyaan
إن أي دولة ما أنت جرت أي دميان أنت وما فديان وهي أوفديان ما دام الدباتة بدل أي ودك كجرتو